الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كان وكم إذا تحنيه ينكو قاعدينني وما مكبرنني دارت بركمان بروغرامينج لانجويج أين كيك دون إن شاء الله تعالى فكشن كام مكور كله يقام فكشن كله يقام نو سويتش سويتش وحي ودي كان تاسيدي افتيو كره لكن قاب كله ديو switch aan u qoro. Waxaan marka hore sameynayaa, waxaan qorayaa switch, kadibna bracket baan furayaa. Sheegan doonaya marka inaan hubiyo ama xaqiijiso sidu yahay ama shaqada ku dhacayso, inaan soo gelinaya naamtaas oo kale soo gelinaa, kadibna calaamadka bracketka noocaas ayaan furinaa curly brackets. Way kadib waxaan leenahay marka case, erigaas aan qorinaa case. Waxaan dhihi case markaa haddii uu yahay number 0, haduu 0 leeg yahay namtu waxaad ii taabacaysaa markaa ee ii taabaca. Kadib waxaan qoraysaa break. Haddana waxaan leenahay markaa case 1 waxay taabacdaa b. Haddana waxaan leenahay case 3 waxay taabacdaa c. aakhirka waxaad leedahay default waxaad leedahay marka waxay taabacdaa print nothing. Maxaan uga jeednaa markaa switch markaan isticmaalna qaabkaas oo kale isticmaalaynaa ay waxaan leenahay markaas waxaan leenahay hubi haddaba num baan hubinaynaa. Num haddii ay leegtay 0, case hadduu ma jawaabta tahay 0 buu leeg yahay, waxaad ii taabacdaa e. Shaqada jooji markaa waayahay. Markaa waxaa arkay barnaamijkii inaanay eedaasi sax ahayn ama waxaan leeyahay 0 gaas inaanay sax ahayn buu arkay, oo nambarka halkan ku noqdo waxaad arkaysaa inuu maxay leegyahay 3. Markaa wuxuu leeyahay hadduu arko barnaamijka markaas inaanay num leekay 0, wuxuu u boodayaa qodobka labaad oo case maxay case 1. Case 1 kaas marka uu boodo wuxuu oranayaa haddii 1 yahay oo namku 1 yahay waxaad taabacdaa maxay bc waayahay. Kadib maxaa sameynaysaa break. Breakna waa jooji barnaamijka markaa weeyaan ama shaqadii waday casekan switchkan shaqadii waday jooji waay. Waxaa arkay haddana madaamu soo jeegaray hadda nam waxaa arkay inaan 3 wadato aanay laakiin hal wadan. Dadana wuxuu oranayaa haddana wuxuu oranayaa maxay print b shaqadu joojinaya waayo. Haddana uu dib u noqdo u jeegareeyo waxaa arkay inay wadato namtu inay wadato maxay number 3 bay wadatay arkay inay wadato xagana waa 3 way iswaafaqeen. Wuxuu taabacayaa marka c buu taabacayaa shaqadan inoo joojinaya. Intaaba haddii laga waayo waxaan waxaad noo taabacaysaa sida caadiga mar walba waxaad taabacaysaa baanari print nothing mar walba intaa inoo taabac hase ahaatee, laakiin haddaad shaqooyinka heshid toos inoogu taabac. Iminka haddii aan soo jeegareyno waxaad arkaysaa marka inoo taabacayo number c ga inoo taabacayo markuu soo hubiyo kan uu arko inaan 0 ahayn wuu ka tallaabayaa. Hadduu arko number 1 inay tahayna haddaan arkay madaama kan markuu marayo arko inaan number 1 ahaynna oo 3 tahay, haddana kan wuu ka boodayaa 3 gaasa iswaafaqayaan. 3 gaana waxaa kusoo beegan maxay c baa kusoo beegan waa ka dhigahay inuu c inoogu soo saaray. Haddii aan ka bedelo aan 9 ka dhigo oon run siiyo waxaad arkaysaa iminka inoo soo taabacayo nothing inoo soo taabacayo. Macnaheedu waxay ka dhigantahay markaa waan waayey weeyaan macnaheedii. Macnaheedu waxay ka dhigantahay maxay waan waayey ayay ka dhigan tahay. Oo haddii aan u baahdo markaa inaan si wanaagsan u sii sharxo waxaan isticmaali karaynaa noogi karaynaa kanoo kale. Marka waxaan leenahay switchki waa condition expression waa ka marka hore case waka case condition 1ki haddii xaqiiq noqdo waxaad ii geenaysaa jawaabtaad siinaysaa breakna waad taabanaysaa breakna waad qoraysaa. Kadib muxuu sameynayaa wuxuu tegayaa barnaamijka uu dhammaystirayaa waxaan leeyahay ma shaqadii uu joojinayaa madaama uu xaqiijiyey. Haddii uu waayo shardiga koowaad shardiga labaad buu u tegayaa. Shardiga labaad hadduu sax noqdo wuxuu u gudbayaa inuu kuu xaqiijiyo jawaabtii uu ku siiyo kadibna markaa maxay uu shaqada ka baxo. Haddii jawaabta labaad waayo
jawaabta saddex ama shardiga saddexaad buu eegayaa. Shardiga saddexaad hadduu shardi xaqiijismo uu u dhaboobo, waxa uu ku siinayaa maxay shaqadii ama jawaabtii ku lamaanayd oo ku lifaaqnayd buu ku siinayaa. Haddii taa uu saasi dhacdaysana uu haddana ka saarayaa. Haddii intaaba uu waayo difaltaamahana caadi ahaan wuxuu kuu sameynayaa ama uu kuusoo saaraya barnaamijku amraad siisay oo defaultka la socda mar walba. Kadib wuxuu sameynayaa maxay barnaamijka ama shaqada uu hadda hayay ayuu saas ku joojinayaa.